Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay qayb ka qaateen dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, oo wareysi siinayay mid ka mid ah TV-yada Muqdisho, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka iyo kuwa Turkigu ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku gacan siiyeen dagaalka Al-Shabaab, isla markaana duqeymo dhanka cirka ah ay la beegsadeen fariisimahooda. Sidoo kale, Wasiir Fiiqi ayaa sheegay inay jiraan dowlado kale oo dhanka sirdoonka ka caawinaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay qirto in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, waxaana hadalka wasiirku ku soo aadayaa xilli dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay Al-Shabaab ay lumiyeen deegaano badan oo ka tirsan labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiir Fiiqi ayaa dhanka kale ka gaabsaday su'aal laga weydiiyey in ciidamada Midowga Afrika ee ADMIS ay qayb ka yihiin dagaalka dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay kula jiraan Al-Shabaab.